بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي wanaagsan daawadayaal meel kasto naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka nooga barateen kaasi oo aad uga duwan barnaamijyadii hore aad soo daawan jirteen waa mid xiiso iyo xamaasadiisa wata barnaamijka waxaan ugu dabaldagaynaa munaasabada ciida awgeed anagoo idin la qaybsan doona farxadiina barnaamijka waxa ay ugu martiya hal abuurada gobolka Sanaag ama degmada Ceeri Gaabo ugu cadcad isla markaasina kuwaas oo xiiso gaar ah ku haya dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceeri Gaabo waxa soo abaabulay barnaamijkan ururka dhalinyarada ee hidda same oo aan urur ku midaysan dhaqanka iyo hidaheennii Soomaalida sidoo kale waxa barnaamijka marti inoogu ah qayb kamida hal abuurada ugu miisaanka culus ee gobolka Sanaag waxaan ilaahay meel kasta joogtaan ciid mubaarak kulli caam wa antum waayahay waxaan ka bilaabi doonaa garabkayga midig waxa fadhiya abwaan Axmed Ceeri Gaabo Axmed Ceeri Gaabo ciid mubaarak كل عام وأنتم بخير أمة الإسلام كميل كسي شوكتوا وحن ليه عيد مبارك إلها عيد إذا هنقول قارسيو نبات عافمات بش يبرواغ عيد مبارك كل عام وأنتم بخير ميل كسي شوكتان كو عيدا فرحد يبراره إلها عيد إذا هنقول قارسيو بش يبرواغو يعافمات قب إذن كيم بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك لما أنتي نمد مسلمين تعمل كسي شوكتان بسم الله الرحمن الرحيم أمة مسلمين تعمل كسي شوكتوا عيد مبارك عيد العافية تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال بان ليهاي إلهي نجا أقبل أعمال شو نكسنايد بشر رمضان إبركة سنايد بسم الله عيد مبارك لما أمة المسلمين تعمل كستي شوغان كرهان أمة الصوماليات عيد هذا مولوها إنه قارسية فرحات بش يبرواقي نبض قب بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك كل عام وأنتم بخير مسلمين لما أنتم آد بانو سلامة يحلي هاي عيد كان عيد كحية إلهي بش يبرواقو يعرف ما قبه إنه قارسية السلام عليكم way hadeen intaas ka soo laabano kelmadda ciid mubaarakta oo ay hal abuuradu idin lahaayeen anaguna meel kasta joogtaan waxaan mar labaad idin leenahay ciid mubaarak kulli waxa la wixii midigta laga bilaabo hadana midigtuun baa laga bilaabay waxaan soo qaban doonaa abwaan Axmed Ceeri Gaabo iyo maansadiisii Birmageydo waxaan soo qabanayaa maanso la yiraahdo ama gabay magaciisa Birmageydo Birmageydo saad magaciisa ka dhadhansanaysaan waa gabay ka hadlaya nabadda bilaabeen gobolka Sanaag joogno imika ay nagu jabhaduhu inagu badan yihiin waxaan jeclaystay fursadan maanta inaan uga faa'iideysto gabay muddo hore soo baxay 2018 oo magaciisa la yiraahdo Birmageydo gabaygu wuxuu ka bilaabay waxaan ku hadal qabsanayaa nin aan saaxiib nahay oo la yiraahdo Maxamuud Jeesto oo reer Burca wuxuu ku bilaabmayaa gabaygu baada gabayga Maxamuud ka tagay baratankiisii baabkiisa wataan gelin 100 daraarode bayd gaab uma dhalan xaqiiq kuma baaqdeene bahda maansadii bilacsameed bilowgii suugaanta baayaca markii ay gashay beesa lagu raajay ayuun baan badeedaba ka baxay baraqtan weeyaan maanta natixday baanatay bogatay laabteedu burjiga hadii aan ka jiro moorada iyo binka waxaan baaq u dirayaa tolkay badi ahaantooda buska ceelka baradiisa naagta gobol baashisa bal ku foofsha maasada mar bay dama qabtisaa doob iyo dagaal lagu ma helo baraka maamuuse hadii gumc samaan beeriyo bilo wax keenayso asad baa buruud heli lahaa libinta baaroode yamanina kumay baabadeen baxarshiye baqaas iyo liibiya ayad bogan lahaydeen nafsi baa ku baxay reerihii biladu saarneede waqtiga xalaalo hadir badan ma haysan Hitler kama boqolin Germany ama Berlin basaas iyo kama door bideen barafka kaymaha booda iyo naftiisa oo baqay laadarkii bari qabiilkii bireeyay Turkiid baqayaha loogay Rwanda ku beelashay BM ka siiyay bas boog iyo haddu dama ku yahay buraha suuqay gurigood ba Soomaalida baran wanaagoode intii dunida bayaxa tagtay ka hor bidhaamisay ama ay bulutiyo degtay gabar baashisa baratka adduunka iyo dhigood badan ma haybshaane beerdooxa ubadkii tolkay libinka baaran intay nabadu bariday samu beesha wada yaalo ayuunbuu bilaawaha tuntaa fuli buruudkiisa mar haddii garnay laga baqiyo samanku booteeyo oo dhiigga boholaha qolqole xilliyada buuxsho ma jirayso beled aamin oo lagu baristaay balaha aynu joogni ka dhici bala daqiiqeedu
niman yahow bilaawaha tuntiyo surubka boodayo abtigii ninkii dhigay budkiyo badanka laabtiisa ninka beerka cunay hooyadii meydin boqorteene bogga iyo dameerkeedin dharay badi garaadkii niman yahow baroonkiyo sitaa baambadii iyo suuga haddii bela xalay keenaysoo lagu baraarayo dhaxaad buruudkiyo dasheen ubaxi beerhaaye ama aad baktiisan ilays baxayo maandhowe bismilaysta shaydaanku yuu ban idin tume bulsho yahay iswada bacsatay baqaha loo loogay bidixda iyo midigtaan isnacin kalana beydhayne buuda aragga iyobaa tihiin labada baaloode bismilaysta shaydaanku yuu ban idin tumine beeldaajo lagu soo hortiiyo boqollo wiil dhaafay birmageedadaad leenaysin sidii basaasiinta intii aad barbaar gowracdeen bir iyo miisaan leh ama aad baroor iyo badeen baaya haweenkiina beerkiiyo halkay taaban lahayd boqon tamaankiina baanisaad ka dhigateen tolkaad badi xasuuqdeen bismilaysta shaydaanku yuu ban idin tumine waayahay haddaynu intaasi kaga soo laabano maasadii birmageyda oo hal abuur axmed ceri gaabe oo inoo soo bandhigayay waxaanu ku xijeen doonaa abwaan madar oo loo yaqaano abwaan buloy. bismillaahi raxmaan raxiim maasada waxaa leedaha dhammays nafteedii un baan anigu kula hadlayay idinkuna wixii idin anfaca waad iska qaadan kartaan markaa iyadaa isfurfuraysa macno saa u buran oo ay u baahan tahayna waa in la macneeyo kulli qof kastaaba wuu fahmayaa macnaha ay sido haddaan gudagala waxay ku bilaabmaysaa wakhtigiiyo dharaaraha ha ku luminin dheeldheel ma dhalaali doontidii dhimashada xasuusnow dhaantadaa tumaysiyo dheeshiiyo ciyaaraha waad dhaafi doontaa dhalanteedku hodo iyo way dhammaan adduunyadu haddii maanta dheehiyo dhabankaagu wacan yahay hayshiyo dharkaagana dhoobada la necab tahay waad deelman doontaa dharcad baa laguu xidhi dhabankaa laguu dhigi ciiddaad ka dhiidhidid saaxiib dhib iyo dheef dhabarkiisa kugu siday reerkaad ka dhalatiyo ubadkiiyo dhallaankii adowgaa dhammaantiis iilkay ku dhigiyo dhawaqa iyo jaantaad sii dhegaysan doontaa itixaan dhabaad geli xisaab aan dhammaan baa dheegaaga lagu furi dhaar igu wallaahiya dhaxalkaad la hoyatiyo waxaad dhigatay baad heli dhoonigaad cunaysiyo dhadhamada xalaalay dhaqanka iyo diintiyo sharafkaaga dhowro ha dhaliilin aadmiga ha ku dhiiran ceebaha lama dhibo makhluuqee dhagarqabe kolay tahay ha ka talin wax dhaawaca dhigtu hadalay diidana ha u odhanin dheeldheel dhugmadiyo garaadkiyo dhimirkaaga muune ka dhowrsoo xumaatada dembiyada ka dheerow bulshadana dhibteediyo ha ku talin wax dhaawaca ha dhantaalin aadmiga wixii ay dhankaagiyo dheegaaga tebayaan dhammays hawsha ugu qabo masaakiintan dhoohane dharaaruhu duleeyeen dhiishoodu madhantay hantidoodii laga dhacay ku dhawaaq dareenkood maxastiyo dhallaankiyo agoomaha dhaqaalee u dhufaan cadaawaha ku dhowow xaqiiqada hibadaadu yay dhicin dhaayuhu wixii jira ha arkaan dhaliishii dhiggaa iyo dad kula siman doqon aan waxdhaadayn ha u noqonin dhaandhaan dhimo maaha duniduye dhalataya wax soo curi taariikh dhigaaliyo dhaxal uga taga aadmiga wixii dhacay naftaadiyo dhimirkaaga yeydinin dhambaallada wakhtiga iyo adigoon tagtada dhilan ha dhadhamin wixii hore dhiirigeli hankaagoo raabadi timaadada ku dhegnow cibaadada dhabadiyo jidkeedoo kolunbaad ka dheefiye ha dhowaysan geerida. waayahay run ahaantii abwaan buloy wuxuu noo soo bandhigay maaso dhiirigelin oo islamarkaasiba qof walba oo maqlaa aan u malaynayo waxyaabaha badan ugu soo bandhigayba inuu halkaasi kasii wadi doono aan usoo laabto dhanka midig waxaa iga xiga khaalid cabdiraxmaan axmed oo ugu naanayso khaalid samaale maaso la yidhaahdo dhaliilo adduun ayuu hayaa bal isaguna waxa uu dhaliilayo maasada magaceeda waxaa la yidhaahdaa dhaliil adduun marka laga hadlayo dhaliil ama dhibaato oo wax adduunyada la saaxiiba adduunyada konton marka ku dhaafto kontonka kale percentage-ka soo haray waxaa suurtagal inaanad ka badbaadin oo waxa weeye waa ibtilaa iyo imtixaan baynu joognaa. waxaan ku bilaabayaa haddii aan gudagalo tixrayda way dhaliila badan tahay dhiilada adduunkuna marna lamaba dhaafee maxaa laygu dherara dhib aan ii dhoweyn baan sacabada isu dhaafshaa u dhawaaq idhaahdaa dhabta saar idhaahdaa dhinacyada u furaya dad aan dhega lahayn baan qayladhaan u diraya dadan dhaaya qabin baan dhagaxaan ka duwaya tugagyada dhawaaqee dhibsanaya ubadkaan qayla dhowro leeyahay hal aan ii dhalayn baan dhay aan ka maalaa dadu samuhu dhibayaan dambaalada u qoraya shibir baa la dhicisaan laydha raac ku leeyahay
shimbir baa la dhicisaan laydha raac ku leeyahay dhurwaagan walaal iyo wehel aan ka dhigaya isna dhiigu rabay baan kula sii dhowaado dhawacayga jecela dhaba guushu taallaan dhalandhool ku mariya dad aan dheexa karinhayn dhimataya naftayday ka hor dhigidda iilkee bulsho dhega adeegtaad haw horin qudhaadana haddad dhega adeegayn dhayanayn xanuunada yacni haddaanad samir lahayn oo aanad dulqaad lahayn waxaanaad markaasi adigu doonatay aanad u dhagal nuglayn masalan dhaliil adduunyo intaasaan kusoo meeraya waa tahay maansida dhalila intaas ayaynu kaga soo laaban doonaa waxaa aan markana idiin soo qaban doonaa Naciimo Saalax Xirsi oo loo yaqaano Nimco Darajo iyo maansida Gocash. bismillaah mar labaad ciid mubaarak maansidan magaceedu yahay Gocasho waxaan kaga hadlayaa kuratida ama dhaawacyada ama dabargo'a ama aafooyinka haysta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. maansidan Gocasho waxay odhanaysaa tixda gabaygu uu yahay amba golaha maansada muddo goob lamaan iman goor dambey habeen tahay dayaxuna guddoonsaday xidiguhu galbinayaan kor horeeta aadmigu gam'ayoo hurdada laday guuraha habeenkii gurtidii afkaygiyo maygu yimid midgeedii garta dhaqanka may faray Gocashada wuxuu yidhi waxaan ahay midgeediya kafaadiga gasheeniyo godob baan tirsanayaa dhaqan heer galbeed baa golahayga yaalo godob baan tirsanayaa ruuxii garaadlow garashada hibeeyo balgorfay ujeedada mugodgalay halyaygii guudkiisa iigu siday maiga gaabshay qalinkii ma i gabay aftahankii ma galbaday gabyaagii gabdhigeenya sharaf ku caaniyo hablahaan la goyn jirin kurtida barkulanka ah gole lagu hibeyn jiray cisigoodii yaan gabay sidee gorof ciyaarkii guurkii astaysnaa galbiskii maxaa helay aan soo gabagabeeye waxaan galay go'doon adag markaad sama ka guurteen waxaan galay go'doon adag kolkaad guurka fidhateen kolkaad muuqa gadateen gacalnimo sokaysiyo kolkaad sama ka guurteen. waayahay intaasina aynu kaga soo laabano hal abuur Nimco Darajo oo isla markaasina ah barnaamijka gabadha kaliya ku jirta oo inta kale ay yihiin wada rag aan xasuusiyo daawadayaal waxaanu ku sugannahay galbeedka magaalada Ceerigaabo goobta loo yaqaano Dagaar oo ah goob bilicsan oo aad u qurux badan isla markaasina indhaha soo jiidanaysa anagana goobtan idin dooray waayahay imkana waxaan soo qaban doonaa Abwaan Maxamuud Dirir Jimcaale wuxuu inoo sidaa maanso la yiraahdo Darajo. mar labaad ciid mubaarak maansadan aan idiin soo gudbinayo maanta idin la wadaaga waxa la dhahaa magaceeda Darajo haatanna maansadan inoo bilaabi doonaa. maasada waxay ku bilaabmaysaa sidan dunidaynu joognaa way dookhiya badan tahay dejiyiyo duleeyiyo dibindaabya kariyiyo ragga darajo siiyiyo dawadiis walaaqiyo ku daraysatoo dhami dumar weeye idilkood miduu dadab la geliyiyo miduu meel la degi lahaa ninna dooran maayo ka tukaasan maayee lakagaasi kala diray ninba geesti uga daray uga yeelay duul wacan oo uu ku diirsado darajada adduunkeer iyo daarta aakhira imisaa mid doqonoo daandaanoo laga tegay dadkoo dhalmino liidaan ay darajo kicisoo daadihisay waayo dirac ay ka yeeshoo dumar intay barbaarsheen dadka ay ku biirsheen ninna muriya daydaaq iyo geedxunta careed dega laga hayaamo dulan uu ka kacay waa duruufaha adkaadiyo oo xambaarsha diihaal imisaa mid daacada deeqsiyo aqoon loo diracoo haldoorkaa dabin ay u qooleen dabadnoodna laba arag allahayow mid daacada allahayow mid diintiyo ku xijaaban deeqdoo uu dardaaran wacaniyo duco waali soo faray looga dhaanshay dacallada daadiisa uwad wacan dariiqii rasuulkiyo calayhi salaatu wasalaam ku barbaarsha diintoo danaheed ku filan idil anna ii dadaashoo dacad ii maqlaysoo igu deeqda weedhaha kalgacayl ku diirsado qalbiyadu ku doogaan dhiguhuna ku dararaan diracaniga iga dhiga danahayga maamula damcaddeedu wacanta daliilaha ka midhan idil irbad iyo daloolkeed doqonnimo laga helin dadku wada majeertaan duulkii jannada oo iblaas diradiraalayn daa'imow allahayow adaa dunida uumoo dadka idil ku beeroo deeqdaadu badantee dookhayga sheegtee ii door allahayow darajada adduunkeed. haddaynu intaas kaga soo laabano Abwaan Dirir oo aanu leenahay aamin ilahay darajada iyo mid ka saraysaba inaan ku siiyo markana waxaan
soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena waxaanu soo qaban doonaa abwaan cabdiraxmaan jaamac cali oo loo yaqaano abwaan mansaawi wuxuu noo hayaa maaso la yidhaahdo ubaxa igu daadi. bismillaahi raxmaan raxiim mar labaad cid wanaagsan anigu maan sidaan ku ciidayaa maanta waxaa weeye waxaa la dhahaa magaceeda ubaxuun igu daadi waxay ka hadlaysaa adigu arrimo badan oo isku jirjira iska dadku jacaylka aad bay ugu xeeldheer yihiin way fahmi doonaan haddaan bilaabo waxay leedahay jacayl waa arrin gaara ila waa naxariiso abidkood burqanaya waa ifaalo wanaagsan dowlad weeye iskeeda isku maamusho doorka shaqaalaha ka adeega adduunkao dhan ku faafsan xaasid wuu ka ilmeeyey xulashuu u ahaaday nafsuwa askartiisa calaf waa aqalkiisa qofka uu unkadaana qalbiguu ka ilhaamay indhuhuu ka agbaaray marka aad yaro egto wiilashuu ku agmeeray badku waa urugtiisa haddii uu kala awdo wadartii isu baahan mid ahaan laga awdo siduu mawla abuurta aadka kuugu sameeyey qurux aadmigu waayey ashqaraarka la yaabo bal inaan yar sifeeyo geeraarka aloosan ubucdiisa dhextaalka aan ammaan ku hagaajo waaga oogiyo kaaha dhulka oo jawigiisu daruur aadihii joogto roob qayoodihii aayar ogadaada tifleeyo ayuunbaan quruxdaada ku qiyaasay intaasi bal inay sifahaaga inuu soo yardhaweyso anigoo aragaaga u basaasa dartiisa miyaad aayar xidhiirhka iigu geynin dhexdeen ruuxda waad amartaaye haddaad diiday agteeda aduunbay maqashaaye bal inay ku ilowdo amarkaaga ku si-un haddii aan kari waayo awood aan ku hilmaamo sidaad iigu abuurtay cishqigaan la ilduufay iilka waan gelayaaye marka laygu idleeyo ubaxuun igu daadi maasida magaceeduna halkaasuu ka baxay ubaxuun igu daadi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. waayahay daawadayaal waxaanu kusii suqaynaa qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena mar labaad waxaanu u dhiibi doonaa mikrofoonka abwaan khaalid samaale. maasida waxaa la yidhaahdaa garasho marka laga hadlayo qofku naftiisa ka hadlayo abwaanku horta waa mid had iyo goor ka duwa xaaladda uu ku sugan yahay maasadani ama aniga naftayda ha iga hadasho ama qof kale ha ka hadasho kolle waa maasa jacayla waxay ka hadlaysaa laba qof oo xiriir jacayl lahaa dabadeed kala tegey heerarka isu soo mareen waxayna ku bilaabaysaa su-aal waxay odhanaysaa jacaylkan guyaal hore ilaa gugiisii guudkayga saarnaa cuskanayay garabkay qalbiguna gardaadshay maxaa maanta gaasiray ma garaad ayaan jirin mise gacaladayday jacaylkaanad garanayn anna waanu go-ayoo sawbaadi goobkii god abeesa joogtana gacantayda maan gelin kayn aad ku gaamuray sow gogosha maan dhigan saw guri guyaar hore laga guura inay yahay dugsa maanka maan gelin saw golola aygii gooxiyo gariirkii gurya darisku muugeyn hudasoo kamuu gudin waxaan geed harsanayaa waxaan guri la joogaa waxaan gogol la jiifa waxa aan guntanayaa garasa marka weeye adna waxaad gubaysaa gogoshiisa xaadha gurigu qalbiga iyo ku lahaa garaadkaad guridaa gantaalaha ridada dheer mar haddaad igaabisay garan weyday xaajada gobtaan jeclaayay waxaan kugu galbinayaa rabbi garabka kaa joogto guushaada lagu farax ninka guusha kuu hela guri aada joogtana guula adiga ku saqi waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ogeysiis waxaa la ogeysinayaa bulshada Soomaaliyeed in xaafadii Islii ee magaalada Nairobi laga furay Helsigate Hospital waa isbitaalkii ugu casrisan